بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طوال يا كسو دوادو ايرو تي في يو برنامج دي نتحنا هاي هلكا كلا سعوتين برنامج كينا مانتا وحاو داري هاي اموحان كاكاهلي دونا شركي جرائد اي دوان او قبطي رزول وزارة محمد حسين روبلة رزول وزارة او قيقدة ديورو دا انترنشنال ادر عدو انترنشنال اي بورت ارتو يدو كو قبطة شير شركاسي او رنتي اي مورن بدن او دادكي سوماليات ميلول بيت جوغان qaar badan muran iyo doodo badan dhaliyay arrimaha marka shirka uu taarna iyo laba qodob oo midna yahay deeqdi ay dalka Imaaraadku keenay iyo lacagta ayadana laga hadlay ee mar hore la qabtay ayaynu doodeynu insha Allah ma barnaamijkeena ku saleysan yahay barnaamijku waxa ay noogu martiya professor Qasim Xirsi Faarax oo inta badan falanqeeya arrimaha geeska Afrika iyo caalamkaba wax badan kala socda ama u dhun dalalo arrimaha Soomaaliya professor Soodhaweyn kadib bal shirka jaraa'id sawir guud naga sii. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Shirka jaraa'id waxa weeyaan waa kulli waa la wada maqlay. Sawirka laga arki karaana waxa uu yahay codkayga ma fiican yahay mise codkaga ku soco. Inaa codkayga yar gaaban yahay numar inaa taa. Ku soco fiican yahay. سوق تغيحتك عن كرر سدا عدك أقول في عيا بروفيسور والله مغلى يا قصة أوكي هو يا مركا وحوي الشركة إن شراء يتسدو أن وقول عيهرتا والله وضع أركي بس وحال ربعين لو وافتشيو وحا وكو سدو أي تاي نظام كدولة نمدو sida ay tahay nidaamka ama shuruucda ama qawaaniinta ama waxa booliska la dhahay u degan waxa la yiraahdo diblomaasiyada diblomaasiyada qaabkeeda marka laga eego iyo marka laga eego dhaqanka Soomaalida iyo marka laga eego sharafka Soomaalida iyo marka laga eego sharciga dawladnimada intaba shirkaas jaraa'id kuma habboonayn waxa uu ugu habboonayn waa marka ugu horeysa ee ra'iisul wasaare qaran in uu dhowr kartoono oo cunto ah oo deeq loogu soo fidiyo ummada uu airport-ka uga oo maarta giga dayuuradaha ugu tago oo uga hortago oo ku soo dhaweeyo oo halkaas maxfalka uu ka hadlo sharafta dawladnimada ma ahan waxa aynu ku ahayn waxaa jirta qaabka marka aanu eegno qaabka la yiraahdo diblomaasiyada la yiraahdo waxa jira kanaalo la maro mar walbaba qof meesha loo diro qof ku habboon qofka kale uga sii habboon iyo talaabooyin jaranjarooyin ah oo la sii raaco karaatiintaas ama jawaanadaas cuntadu ay ku jirtay maarta waddanka ay u keenaan dowladdaas waxa ay ahayd inay ka gudoomaan agaasimo ugu sarreyn agaasimaha wasaaradda afooyinka iyo deeqaha iyo gargaarada wasiirada oo hadda gargaarada qaabilsan xataa in ay tagto sharafteeda ma ahayn oo ay saa iyadu gacanteeda kula gadanto waxay ahayd in uu agaasimo yar ama maark shaqaale caadi uu tago oo meesha kasoo qaado maahay horta hadda waxaa dhacday ra'iisul wasaarihii waa meeshii soo istaagay macnaheedu waxa weeyaan dowladdii ayaa min bakrati abiha oldhaa ilaa asalka aabahood meeshii yimaadeen oo halkii ka duceeyey oo cumaamad iyo tusbax iyo inta koofi usoo xirtay halkii maaratay ka duceeyo khayr allah insii jiray taas waxay u ekaanaysaa magan allah mana habboona marka magan allah waa fiican tahay laakiin qaabka toogsiga maaratay ilaahayna ma ammaanin ummaduna ma ammaanin waxaa jirta marka halka marka ay deeqdaasu timaado horta qaabka ay ku imaanayso baa waxaa la rabay qaab sharciya inay tahay qaabka sharciga ay ku imaatana taasoo kalena waxay tahay marka ay abaaru dhacdo waxaa u xilsaaran hay-ado khaas ah Imaaraadku waxa uu leeyahay hay-ado deeqaha u fidiyo oo magacyo u lahooyo la yaqaano hay-adahaas inuu u dhiibo bay ahayd hay-adahaasuna inay la xiriiraan hay-adaha maxalliga ah ee gobolka ay abaarta ka dhacday tusaale gobollada abaarta ay mar walba ka dhacdo ugu badan waa gobollada dhexe waxay gobollada inay la xiriiraan
daaqadu waxan waa wax naftoojis ah oo dhiig iyo naf lagu joojinayoba marka naftoojiska waxay ahayd diyaaraddu markay soo kacdo inay dowladda dhexe iyadoo ka amar qaadanaysa federaalka ay ku soo degto gobollada dhexe ee loogu talagalay abaarta waa dii gobollada dhexe loogu talagalay halkaa inay ka soo degto halkaana ay joogaan oo ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda qaar ka mid ah qaar ka mid ah kuwa baara marka customerka oo customiska oo cuntada inay dhacday in waxaa inay sumaysan tahay waxaa laga eego kuwaasoo dhan markii laga fiiriyo kadib in dadweynaha loo fasaxo diyaaraduna daqiiqad inta ka soo aadto ayay 30 daqiiqo ay ku imaan kartaa gobollada dhexe iyo Puntland iyo halkaa ku imaan kartaa sidaasaana lagu habeyn karaa laakiin in inta dhulkii soo dhaafto ay muqdisho ay gadiida dayuuradaha ee caalamiga ah ee aadka u mashquulsan ay intaa kala soo degto oo ku mashquuliso arrintaas waxay tahay gaf laga galay dowladnimada gaf laga galay hab socod shaqo socotay in la joojinayo oo shaqo kale lagu mashquulinayo oo gadiid dayuurada waxa kasoo degla waxyaal ka muhiimsan waxaas ka waaweyn haddii loogu talagalay muqdisho deeqdaas abaartu badanaa kama dhacdaba magaalada muqdisho dadka jooga abaar hadday dhacday haddii kaleeto wax weyn uma doorisa oo waxa weeyaan awalba waxay maalayaan muruqooda iyo becsharadooda ganacsigeeda ku jireen haddii gobollada la yidhaahdo koonfurtana abaari badan kama dhacaan abaarahoodu way yar yihiin marka markasta abaaraha dhulka ay ka dhacdo yay ahayd baashan in la keeno halkaasoo dhan waa qalad waxaa kaloo qalad sii ah marka ra-iisul wasaare ficilka uu ku dhaqmay sharaf ahaan waxa uu dhaawacay sharaftii dowladda waxa uu dhaawacay diblomaasiyaddii dowladda waxa uu xataa dhaawacay ra-iisul wasaaraha sharaftiisii laftigiisu aad u dhaawacay iyo mustaqbalkiisii siyaasadeed waxa kaleeto oo ficilkaasi aad u dhaawacay gobolka uu kasoo jeedo oo ah gobol lagu yaqaano qabweyni oo ah maxay too reeraha uu kasoo jeeda reer qabweyni oo nafta hadday ka dhacayso aan bakti cunaynin weeyaan waa baahan tahay bakti looma cuno ah ama tuugsi aan galaynin sidaas darteed arrintaasu waxay ku dhacday khaladaadkaas ee dowladnimo iyo sharafeed iyo waxyaalo badan oo isku jirjira wayahay dad badan waxay leeyihiin oo inagu ma hubno laakiin dadka wax odaraso ama siyaasadda karkariya qaarkood waxay leeyihiin alaabahaasi waxay ahayd waxbaha ku larnaa oo aan la ogolayn ama aan la doonin in waaxda sirdoonka ama qolyaha customerska inay arkaan waxaasi wax suurtagal ahaa adigas warma kala socota arrintaa aad bay suurtagal u tahay sababta oo ah maanta adduunku sidii waagii hore oo dadku naxariista ugu badnayd uguma badna beryahan waxa ay tahay qof kasta macnaha dowladaha dowlad kasta waxa ay eegtaa maslaxaddeeday eegaysaa maslaxaddeeda hadday milyan u dhimanayso mid iyaga ka miduna ku noolaanayana way samaynayaan marka deeqda marka ay bixinayaan marka ugu horreysaba waxay tahay dariiqeedii in la mariyo oo la mariyo hay-adihii aan sheegay maxalliga xagga ka ah kuwa kaloo halka maxalliga ka ah u dhiibaan kuwa goheer gobolka ah kuwa caalamiga ah sida international red crosska oo maxaato halkaas laanqayrta cas iyo maxaato iyo midda islaamkaba lagu soo loo soo dhiibay ahayd kuwaas inay keenaan bay ahayd dowlad inay keento oo sida qof qof siinaya ay noqoto ma ahaynba taas waxay abuureysaa in laga la dhaawac loo geystay hay-adihii loogu talagalay in ay deeqaha geeyaan marka ay noqoto waxa IDP-ga ah internal displacement people inay sidaa u gaarsiiyaan kuwii loogu talagalay baa shaqadoodii laga duufsaday oo laga dafay arrimahan inay wax hoose ku jiraanna aad bay suurtagal u tahay sababtoo ah suurtagal waxay ku tahayba in loo diido in ay nabad sugidu baarto arrinta iyadana waxaa lala xiriirin karaa waxay ahayd usbuuc ka hor markii nabad sugidda qaranka ee joogta gegida dayuuradaha ee caalamiga ah ee muqdisho joogta in la yiri ka baxa gebigiinaba caalamka adduunkana kama jirto meel aynan joogin nabadsugidoodu aynan airportka joogin nabadsugidu waa inay diyaaradda soo degaysa intaynan soo degin wax kasta ku jira inay ogtahay marka ay soo degtana wax kasta inay ogtahay ay fiiriso oo hubiso hadday ka shakisana inay diyaaradda dhexdeeda ugu gasho oo waa sida lacagtanba lagu helay oo ay baarto shaksiyaadkana baarto qaababka lacagaha lagu baaro waxaas dhan la baaro marka haddiiba nabadsugidii loo diiday shakiga ugu weyn waa halkaas waxay ahayd bartaaba in lagu celiyay ahayd harta waayahay waxaanu qodobkan si aan oga gudubno
dowladda imaaraadka carabta waxay noo ognahay in xurgufo badan ayaa dowladda federaalka kala dhexeeyo gaar ahaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xilligan iyo xaaladda hadda waddanka ka jirta iyo ismariwaaga madaxda markaad eegto maxaa kaloo kasoo dhexbixi karaya arrinta imaaraadka ma waxay noqon karaysaa inay qasaawasalal iyo dhibaato horle ka abuurto madaxda qaranka gudaheeda maamul goboleedada laftooda iyo dee siyaabihii hore loogu bartay arrimahaasi maxaad kala socotaa iyaga arrimaha iyaga waxaan kala socdaa waxaweyaan waxaan horey kala socday wax hadda maalmahan cusub ma ahan waxaweyaan sideedaba labada dowladood oo colaadoodu ay ku salaysan tahay khilaafkii ka dhexeeyey labada jasiiradood iyaga isku dhow oo ah imaaraadka iyo qatar halkaas baa layskala qaaday marka ay taasta noqoto waxaa kaleeto oo xaqiiqa ah oo bannaanka taala in dowladda imaaraadku ay waayadan dambe shaqo ka dhigatay burburinta waddamada muslimiinta ah ee isku firka yihiin ee la jaarka ah oo tusaalaha ugu weyn uu yahay waxa ay ku dhigtay dowladda Liibiya, waxay ku dhigtay Suudaan, waxay ku dhigtay Yemen, waxay ku dhigtay Ciraaq, waxa ay ku dhigayso marka ummad kasta oo muslim ah waa arrin aad macnaha naxdin u leh oo murugo leh waa qodob qodobkaasi marka taas waxa aad dhici kartaa in Soomaaliya mar walba waxaa lagu siyaasadda lagu dabaqo Soomaaliya burburinteeda waa siyaasadda Liibiya lagu dabaqo waa isku miisaan bay mar walba saareen miisaanka isaga ah oo ah in Khalifa Xaftar loo abuuro Soomaaliya dagaalka koox loo abuuro oo dagaal ka dhaco meesha inay noqoto dagaalkaasna aan ujeedadiisu ahayn in ay imaaraadkii ay ku guuleystaan ama qatar ku guuleysto aynan ahayn laakiin in ay ahaato in lagu ragaadiyo dagaal ummaddaas oo ilaa ay noqdaan wax quusta iyo wax qaxa iyo wax meesha ku qurbeela ee ku dhinta inay noqdaan qaabkaasna waa qaab markaas ujeedooyin xun ku jirto waana wax fidna ah waxaana haboonan lahayd dowladahaas hadday iyagu wax taataa garan waayeen dowladda Soomaaliyeed in ay la xiriirto kuwa iyaga maaragtay ay fahmi karaan oo yiraahdaan waryaa ilaahay yaqaan war nagala hadla war sidaan aanu yeelna war wanaag war maxay naga rabaan waxna waa oqolna wax waxay naga rabaan kalabar baanu oqolnahay ka naga daayeen inay istaa yiraahdaan yaa la haboon oo wanaag ay wax ku wada raadiyaan iyaga laftigooda haday si dagaal iyo cunfi ku raadiyaan wixii waxay noqonaysaa way sii baraka beelaysaa wayahay mudane maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha qaranka markii uu hadlayay hadalkiisa waxaa ku jirtay raalligelin uu siiyey dowladda imaaraadka isagoo aada uga qamuunyaysnaa ama ka murugaysnaa markaad wejigiisa eegto raalligelintaasi iyo shixnadaa timid iyo goobtaasi miyay ku habooneed maya kuma habooneen garta ilaahay bay taqaan arrintani macnaha anigu ugama dan lihiy in aan maaragtay qof shaqsiya oo maaragtay kasoo horjeedo ama qabiilkiis kasoo horjeedo waxaa laakiin wixii dowladnimo ah iyo wixii sharaf ah iyo wixii dow ah baa in la sheego ay mudan tahay oo ilaahayna qur-aankiisa uu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu bilqisdi walow calaa anfusikum walaa yajrimannakum shanaanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa marka cadaaladahaas annagoo ku socona ayaa waxaan arkaa in uu raalingelintaas bixiyo iyo inuu shirkaas jaraa'id qabto oo meesha uu ku qabtay uu ku qabto intuba way baal marsan yihiin nidaamka dowladeed iyo nidaamka sharci iyo nidaamka sharafeed baalmarnaantaas waxay tahay marka uu shir jaraa'id qabanayo ra-iisul wasaare oo kale waa inuu xafiiskiisa ku qabtaa waa in shir jaraa'idku yahay wax ay soo diyaariyeen xubnaha ka hoos hooseeya ee la shaqeeya ee arrinkaa qaabilsan ay soo diyaariyeen oo ay nabadsugudu ku jirto oo ay cid walba ku jirto markay soo diyaariyeen kadib isagoo qoraala loo keeno kadibna uu xafiiskiisa isugu yeero warbaahinta halkaa uu ku siiyabahay laakiin inuu dariiq la istaago gegida dayuuradaha horteeda waa arrin fadeexa ah waa midda labaadna waxay tahay raalligelintu waa qalad raalligelintani waxay dhaawac ku keenaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo isaga shaqsiyadiisa waxay ugu keenaysaa mar hadduu raalli geliyey waxaa imanaysaa kow waxaad bixisaa qalad baad gasheen qaladkii qoro markaad qiratid labo waa magdhow baad bixinaysaa magdhowgaas oo noqon kara inaad lacag si qalad ah ku qabsateen dowlad lahayd
marka qalad baa ku qabsateen, qaladkiina adaaba qirtay, waa maragmo doonto haddaba magtiga u bixi. Waa in intaasoo malaayiin bixiyaan oo ah sharafkii dowladda loo geystay, dowladda lacagta laga qaaday, sharafkii laga dhaawacay, dhaqaalihii laga dhaawacay, dhibaatooyinkii loo geystay oo dhan akhlaaq xumo lagula dhaqmay, kulli inuu magtooda bixiyo weeyaan. Midda kaleeto waa inuu bixiyaa lacagtan oo dhowrka sano oo afarti sano laga haysto magdhowgeedii, inuu bixiyo interestgeedii lacag kasta oo jirta adduunka. Waxa weeyaan hadday saacad kaa maqan tahay, waa in ay kuu kartaa interest kuu koraa, dulsaar inuu kuu koro. Marka dulsaarkii koray inuu bixiyo weeyaan, isaguna aan ayadii nuskeed ama ka badan noqonaya. Intaa kadib waxaa meesha ku jirta raalligelintaasi marka ay dhacdo. Sharci ahaan markaan ka eegno, waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu muxuu ku saleeyay riboodkee buu helay, xaggee buu warbixinta ka helay inay taasi qalad ahayd, xaggee buu ka helay warbixinta maxkamadda goysay. Lacag marka la qabto, lacagta waxay leedahay dariiqyo loo maro sideedaba loo qabto. Sida aad la soconno, kulligan waa wada dhoofnaa. Marka aad gegid dayuuradeed oo kasta oo caalamiya aad ka dhoofayso, maxaad lacag haysaa? Qor baa lagu leeyahay. Waxaa meel lagu ogolyahay inaad 500 keliya aad wadan karto oo dollar, meel waxaa lagu ogolyahay $1,000 keliya, ka badan ma wadan kartid. Tanna waa 10 million bay cagacagaynaysaa ku dhowda. Marka lama soo geli kartid airport lacag cash ah oo 9,600,000 ah, intaa tiro le'eg, waa gaf weyn weeye. Marka aad la soo gasho, waxa weeyaan waxaa dowladdii ay la soo gashay waxaa waajib ku ah inay markiiba ay la xiriiraan hay-adaha caalamiga ah ee quseeya kontaroolidda lacagta adduunka, oo lacagta dollar kasta oo meel maraya waa loo jeedaa, waana la arkayaa lacagta si toosa loo daawanayaa meelahay marayso. Waxa weeyaan lacagtan tixraac bay leedahay, la tixraacayo boqol kasta ama dollar kasta waxaa ku qoran lambar, lambarkaas ku qoran baa la baarayaa. Waxaa la baarayaa bankiga uu kasoo baxay, bankigii markuu kasoo baxay, saacadda uu kasoo baxay, qofkii kasoo bixiyey, iyo sababtii uga soo bixiyey baa la helayaa intaba. Haddana kii ku xigayba saa lagu sii baari karaa, 5 jeer oo transactions meelahay soo martay baa la baari karaa. Intaasoo dhan marka taa loo helo oo hay-adaha ku takhasusay ayaa taas baaraya, oo bangiyaduba ka mid yihiin, oo fintrack ay ka mid tahay, financial track ay ka mid tahay, ay ka mid tahay FATFA, ay ka mid tahay financial action task forces ay ka mid tahay, waxa ka mid ah kuwaasoo dhan marka ay baaraan waxay soo ogaan karaan lacagtaasi inay tahay lacag, hadday qalad lagu arko in ay u dhiibaan kuwa la yiraahdo anti-money laundry. Anti-money laundry ayaa markaas lacag oo waxa weeyaan bugo la sameeyey, lacagta marka inay sax tahay, inay bugtahay, waxaaso dhan baa la baarayaa. Intaas marka la isla helo lacagtana, maadaama ay malaayiin tahay, qasab lambaradeedu way isku xigxigaan. Waxaa la ogaan karaa lacagtani lacag horey loo isticmaali jiray oo suuqu socon jirtay, warqadahani suuqa ma socon jireen, mase waa kuwo markaa la daabacay. Haddii markaa iyada la daabacay, waxa weeyaan shirkadeebaa daabacday, shirkadii daabacday sharcigii ay ku daabacday, sidii ay ku daabacday waxa dhan baa la soo helayaa. Intaasoo dhan marka dowladdu inay horta daba gashay ahayd mar horeba oo ay baarto oo ay xukunkeeda qaadato, lacagtana aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan intii soo qabatay. Laakiin aad baa haddana waxa ugu mahadsan kuwii intaa hayay ee meesha iska taallay ee aan bililqaysanin, ilaan dhaqankeenu bililiqu ahaaya. Marka qaybta egsaga dadka iyo qaybta nabadsugidaba, khayr allah siiyo, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaa kasii dhimanayd inay caalamkii to gudbiyaan dhahaan lacagtan maadaama daradaas nagu soo gashay, waan ku takrifalaynaaye shacabka iyagaan siinaynaa, waxaan ka dhiganaynaa magdhow annaga nala siiyo, ilaan dembi waa nala ka galaya. Sidaa ka fiicnay. Waa gartay gabagabadii professor, waxaan doonayaa inaan kusoo afmeerno ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble, annagoo ixtiraam badan u haynaa. Dabcan wuxuu yidhi kaalayo oo lacagtiini qaata. Marka hadalkaasi kaalayo lacagtiini qaata iyo lacagtani iyo qaabka ay tahay iyo sida meesha u taallo iyo sida loo maareyn karay adoo soo gunaanadayo waa maxay? Soo dhawo marka ugu dambeysa. Waxa ay tahay horta waa marka ugu hore kaalaya ee qaata lacagtan waa arrin gafa, aad ba aad iyo aad baan uga xumahay ra-iisul wasaare Maxamed
roble waa nin fiican waa jeclahay, laakiin arintan iyada ah ilaah baa nala kama laaxan karno. Sababtana waxay tahay lacagtan haddii ay ahaan lahayd lacag intay asaga gurigiisa la keenay, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa gurigooda taalla, hadday tahay oo waxaa keligiis go-aan kama gaartay gaareen isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa inay go-aan ay ka midaysan yihiin ay ka wada gaaraan bay ahayd. Waabase tan waa qaran bay u taallaa, waa qodob. Qodobka kale ah isagu meeshaba ma joogin markii lacagtan la qabtay, marka ogaalkiisa ma ahayn. Waa qodobka saddexaade, ma uusan helin warbixinno badan oo iskaakaakaabaya oo ka imanaya xaggii nabadsugidda, xaggii maxkamadda, xaggii bankiga kulli iyo dowladdii markaas lagu eedeeyey iyo waxaas oo dhan. Waa qodobka afraade, dowladdii laftigeedu ma daba taagno oo ma dhahayso lacagtaygii baad naga dhacdeen, lacagtaydii masiya, dacwadaasi maba furnaba, maba taalla meesha. Taasina waxay caddaynaysaa in markii horeba ay ahayd lacag iska foolba ah oo haddii la mariyana waa martay, haddii kalena ma marin iska ahayn. Markaa intaas oo dembi dad aan markii lacagtiisa isaga weydiisanaynin, dad uu waa laga qaaday uusan war u haynin, wax akhbaara aan la siinin, wax muranoo ka taagan aynan jirin, inuu ilaaq dalbado, arrinkaasi kuma haboona. Waa arrin dowladnimada macnihii sharafta dowladnimada baabi'inaysa oo markaa sahlaysa sidii ay dowladaha cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliyeed inay istaagto, ay u dhaqmayeen ee ah in aan dowladda lala macaamilin ee dadka caadiga ah lala macaamilo oo qof walba goonidiisa loola macaamilo. Yani dowlad meeshii dowlad iyo dowlad ay xiriiri lahaayeen, dowlad iyo dad shacabaha xiriiraya, taasuu sahlayaa. Markaasuu keligii isagoo ah marka wixii uu ka hadlay arintaas, marka waa gaf bay ku tahay. Waxaa sharcigu u yahay oo dawgu yahay dowladda oo ah qaybta executive-ka ay ugu horeeyaan, qaybta executive-kana waxaa u madax ah markasta madaxweynaha, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku hal xaafiis weeyaan oo executive la dhaho, laakiin isagii baa laamo kala leh. Laantii ugu sarreysa waa laanta madaxweynaha. Marka laantaas madaxweynuhu inay go-aanka gaarto iyadoo oo heshay macluumaad ay ku qancado, sidaasay ahayd. Waxaa ka mid ahayd marka kow, dowladdu ma aqaan inay qaaday ficiladaas iyo in kale ah inay qaado ficil ahaa inay la xiriirto qaybtan oo la yiraahdo Eastern and Southern and African countries of anti-money laundering. Anti-money laundering, waxaa la dhaa AML, waxaa hoos yimaada 36 hay-adood oo yaryar oo ku hoos socda. Nasiib darro, 36 hay-adood mid Soomaali ah kuma jirto. Waana arrin macnihii nagu haysata ogaal la'aan inaan adduunka buurba u haynba. 36 hay-adood oo AML isugu yimaada, haddana qaybta Eastern Africa wax la'ayna kuma lihin. Wax dhan oo anti-money laundering ay ku qusaynaysa Eastern Africana waa Soomaaliya oo ku wajahan tahay. Marka sidaa darteed waxay ahayd halkaa horta Eastern African money laundering groups in lala xiriiro, waxay ahayd in si fiican haddana loola xiriiro hay-ado fara badan oo hay-addan la yiraahdo masalan FAFTA oo ah Financial Action Task Force. Taas iyadana sidoo kale 36 kale iyagana hoos yimaada oo kuwaana ku jirjiraan. Intaas oo hay-adood oo sidaas isugu dhex jirjira in lala xiriiro bay ahayd oo marka go-aanka lala qaato, kadibna hay-adihii Soomaalida ee ku shuqulka lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah hay-adaha lala xiriirayo kuwa nabadgelyada oo terrorism iyo wax walba la maalgelintooda ku raaca. Waxaa lala xiriirayaa kuwa anti-poverty oo faqriga iyo kuwa poverty prevention-ka ka shaqeeya, waayo lacag inta lagu soo diro baa faqri lagugu abuuri karaa. Lacagta awgeed oo faqri lagu abuuraya dariiqa loo abuuraa jira, kuwaasoo dhan in lala xiriiro. Marka waxaasoo dhan laisu keeno in kuwii maxalliga ahaa ee waddanka ee lahaa bankiga, maxkamadda, guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay intaas ka wadatashaan iyo wasiirka maaliyaddu. Sidaas bay ahayd qorshuhu in loo sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii, aanu maanta ku faaqidaynay ama kaga hadlaynay shirkii jaraa'id ee uu qabtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Barnaamijkan waxaa inoogu marti ahaa Professor Qaasim Cirsi Faarax oo imika ku sugan dalka Canada. Professor, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.